بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نمضي إسلامك هو السلامية سلامك بعدي ومن التاريخية وضايا يعني ما انت يهرتوك تأيه بقر هذا إيه السلاطين تأيه عقاشة حلبان هذا وضياشة أقويانك أبي أبان ذي السلامية مانتها وعن ذكور يتنيا عيدا كي تبهدي دول مزيد وافر فرديا كا سدبا ومقل أي ذكور يتنيا يقو سراكي شو دوتا أقويان كو دوتا انتا سوا انتا إذن كان وحان ذكور دفداريا سراكي شاس waa ku soo tacablay inaa halkada gaarsiisaan orait intaa ka bacdi taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland nuux ismaaciil taani waxaan leeyahay cadaalad sabe cadaalad cadaalad baa dadka deeqda adiga dalkana waxaan leeyahay qolada waxba ma tarto waxba ma tarto annagay dagaalkii naga diideen hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technika laba fadhi waxa jiraan xeebta waxa taliya guudsiyaalka yaasiin xuseen xasan gaashaan la dhexe mutaystay iyo cumar jimcaale diriir oo isna gaashaan la dhexe mutaysto laba guuto xeebaha jooga meesha la yidhaaho shumux shumux iyo meesha la yidhaaho xilaamati waxaa jiraa urur bohol joogay wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho ceelabaan isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saar 900 intaasaan maanta idinku wareejinayaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin nabad baa ka shaqayseen laakiin kuwada halkeedana gaarsiiye. Asalaamu calaykum.